ciidamada amaanka dowlad goboleedka Jubaland ayaa howlgallo kula wareegay deegaano hoosaga gobolka Jubada Hoose ee maamulkaasi, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka imaanayeen waxyaabaha lidiga ku amaanka magaalooyinka waaweyn ee Jubaland. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajir ah u sameeyay ciidamada NISA, Gaashaan, iyo ururka shanaad ee guutada 16aad ee Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana laga fuliyay tuulada lagu magacaabo Kam Jaroon iyo deegaanada kale ee hoosaga gobolka Jubada Hoose ee Jubaland. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka hoggaaminaysay ayaa sheegay in tuulada Kam Jaroon iyo tuulooyinka kale ay gaareen aysan kala kulmeen wax weerar ah, waxayna tageen goobo ay sheegeen in laga soo abaabulayay falalka lidiga ku ah amniga deegaanada maamulkaasi Jubaland xilli goobaha qaarkood ay ka dhaceen falal amni darro. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa sidoo kale laga sameeyey tuulooyin ay ka mid yihiin Kaliil, Dhalajo, Reebay, iyo Yaaq Xuluul oo dhammaantood ka mid ah tuulooyinka hoosaga Kam Jaroon ee gobolka Jubada Hoose. Ciidamada amaanka dowlad goboleedka Jubaland sida NISA, Gaashaan, iyo ururka shanaad guutada 16aad ee Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan waxay maalmihii ugu dambeeyay ka sameeyeen qaybo ka mid ah guud ahaanba gobolada dalka, xilli ay kordheen weerarada kala duwan ee geysanaya qasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.